balik niyo akong tulog. Huwag tanulog sinawi. Moral ko daw at iwan ka. Dahil kita puro marakting, kamus ka ko kay Diyo. Pabiyara kay Chiri. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulan haboon daawadayaal meel kasto joogtan kuna soo dhawaada cadad kamid ah barnaamijkeena qalinka iyo aqoonta barnaamijkeena qalinka iyo aqoonta waxaan cadadkiisani si gaar ah isku dul taageyna dhaqan maxaa u yahay gaar ahaanna iyada oo aan ogsoonahay in dunida maanta uu ka jiro loolan dhaqan hadaba ummada dhaqankeega sidee ay ugu dhaadan kartaa una horumarin kartaa hadaba cadadka barnaamijkani gaasimaha dhaqanka ee wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka mudane ducaali xasan axmed waxa ah oo barbar kaga fadhiya la taliyaha wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka mudane abubakar fariid isagoo isla mar ahaantaana daa abubakar aan odhan karo waa kolegaygo de wuxuuna ka tirsan yahay shaqaalaha golaha radioga televisionka jamhuuriyadda jabuuti hadaan cumar oo imaado waa Umar Xuseen waxa barbarkiisa fadhiya waana masuulka waaxda horumarinta buugaagta iyo kobcinta afka hooyo dan geed kale aan u leexdo waxa fadhiya waa Umar Cali oo isagoo ah masuulka waaxda warfaafinta ee wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka waxa isaguna geestaasi fadhiya waa Sahal Xasan Cali oo isagu ah gudoomiyaha ururka dhalinta iyo nabada oo markani de isagu ka socda ururada bulshada aniga oo wada mahad celinaya ugu horeyn inta aanan barnaamijkeenani oo aan kaga hadlayno dhaqanka iyo sida loo horumarin karo iyo sida ay ummadi dhaqankeega ay u horumarin karto waxaan ugu horeyn bal isdul taageena dhaqan maxaa u yahay qof kastiba kaalintii ayaa ka qaadan kara ha ku horeeyo oo ugu horeyn hadalkaan siiyo agaasimaha dhaqanka ee wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka mudane ducaali xasan axmed hibaqi waad maasantahay saan nagu soo dhaweysay barnaamijkaagan qalinka iyo aqoonta oo si fiican u samaysoon la dhacnay maantana waxaad ku sugan tahay xaruntii dhaqanka taasina waan kugu mahadnaqaynaa su-aashaada haddaan ka jawaabo dhaqan maxay ka dhigan tahay ama dhaqan muxuu yahay dhaqan waa wax ku dhahaatee ay bulshadu ay ku faani karto ay wadannada kale kula tartami karto dhaqankaaga aada ku iibin karaysa dhaqanku waa muhiim dhaqanku waa muraayadda bulshada ay iska dhex aragto ee laga dhaxlo awooyinkeen dadkeeni aan ka soo dhaxalnay wax qooda qof aan dhaqalnahayna meel dheer ma gaadho markaasi anu haddaan directorkii dhaqankan saan u kicin lahayn ee u soo noolayn lahayn iyan insha allah iyan dardar culis gelin doonaa insha allah aad baad umahadsantahay mudane ducaali markan hanu imaado un abubakar fariid oo ha weydiiyo isagana aragtida dhaqanu ka leeyahay isla mar ahaantaana daanoo ka codsanaya mid ka mid a maansooyinkiisa gaar ahaana mid uu kaga hadlayo dhaqanka bismi illaahi raxmaan raxiim hibaqay waad mahadsantahay doodan macnaha dhaqan waa dood jirta caalamiyan macno gaarana way leedahay iriga dhaq waxa uu ka yimid waa farmidi fool ma dhaqdo oo waa waxa la yidhaha faya dhowrka ama daryeelka ama waa nadaafadda oo waa dhaq waa xagga kale waa kobcin xoolaha dhaq kolka lagu leeyahay xoolaha daryeel oo dhaq waa kobcin iyo ilaalin markaas dhaqan waa eri ayna si yaroo fudud in loo macneeyo aynan suuro gelin
laakiin firkiisu ama salkiisu wuxuu kasoo jeedaa dhaq dhaqaale dhaqaalayn dhaqaaq dhaqan waa tagto iyo joogto isfangashan, waana xaybta ummadi ummad ay kaga soocan tahay, oo waa astaan ummadda u gaara, ummadda oo leh dhul iyo af. Afka ayaana ka taga oo u ah maxay yahdeenay oo afku waa noole dhintana dhasha. Sida awadeed dhaqanku waa xaweeyaan, waa lafdhabarta bulsho walba maanta iyo shalay. Sida awadeed wasaaraddu waa waxa ay tahay wasaaraddii diinta iyo dhaqanka, dhaqankana de waxa u yaala hawl weyn, maadaama ay ummadeennu tahay ummad aanan muddo kooban ama dhow ama 40 sano ah la qoray farteeda. Wixiigii oo dhani wuxuu ku qoran yahay sugaanteeda, sheekh xariirkeega, mamahdeeda iyo wixii kale la halmaala oo sida raadadka hore ee ku qoran buuraha iyo godadka, oo iyagna ah meelaha laga baaro tagtada ummadda. Wasaaraddu waxa oo dhan oo hawla hadday agab tahay, hadday eri tahayba, sidii loo maxay hadanay wax looga qaban lahaa ayay ku jirtaa. Waxa hadda gabagabo ku dhow madxafka waddanka iyo maktabka waddanka oo labaduba wasaaradda hoos yimaada, gaar ahaana waaxda agaasinka dhaqanka. Bulshada reer Jibuutina dhammaanteed waxa u yaala hawl, waayo dhaqanku wax wasaarad keliya iyo lagu maamul lagu hallayn karo ma ahe, waa waxa keliya ee ummadda ka dhexeeya ee la wada leeyahay, brimigeydada ah iyuu dhaqanku hormuud u yahay. Anagoo ku dheeraanaynin, maansadan dhaqan baa la yidhaa. Dhagax tuurin kuma jaba dhulnata tooma kuma dumee dhididkaa la maydhaaya, dhaqankaaga lama turo ee kii dhuhanoo maqal. War ma dhow dhow baa tahay, dhagala aan runaa tahay, dhaayaha la awdo dhabarkana bar laga dhuray. Dhalanteed ha raaxina, dhalintana ha luminina, dhabarkana ha jabinina. Dhagalayda sugan iyo dhiigiyo dhiblaha iyo dhulka iyo dheertiyo dhaqaaqasheenna ma ogtahay. Mau dhiidhiyaysaa, mau dhamama haysaa, dheelka ma u cugaysaa, kuwa dhalani doonana dheefta ma u horeysaa, kuwa dhalani doonana dheelka ma u cugaysaa. Dheerta dhibta maanta joogtana ma ka dhiidhiyaysaa, kuwa dhalani doonana dheelka ma u cugaysaa. Dhigta iyo loolkiyo kaba dhaxanta celisiyo, lool dheega lagu xidho, lool dheega lagu xigo dhagaatiga iyo xarigiyo waxa dhumaya ma ogtahay. Dhagaatiga iyo xarigiyo waxa dhumaya ma ogtahay. Gaashaankii dhigiliyo ferindhoorka lagu xidho dhaqankiina ma ogtahay. Dhirta dhuunigeeniyo dhaqmaadka u halbowlaa dhuurta iyo quraciyo dhidinkiiyo sarmaantiyo dheeflow gobka iyo dhulanwaaga kulankiyo dhoorweyne geeliyo lo'da midabka dhiinkiyo idihii dharnaa iyo dhooblow orgiga iyo dhaqaaqasheenna ma ogtahay. Mau dhiidhiyaysaa, mau dhamama haysaa, dheefta mau huraysaa, kuwa dhalani doonana dheelka mau cugaysaa. Dhulka meel ugbaad liyo dhijaamaha biyaha liyo buuraha dhaadheer
dhirta siman ma ogtahay, ma u dhiidhiyaysaa, ma u dhamamaxaysaa, dheefta ma u huraysaa, kuwa dhalani doonana dhiilka ma u cugaysaa. War hoy dhayaliyow, war hoy dhayaliyow, dhulku waa isku furan yahay, tiknolojiga dhiinkalihii dhib iyo dheeflid sidaha weeye, dhutiyaha lag daaweeyin, af soo dhoofay dilee meeday dhalinyartaydii. Waa tahay, aada baad u mahadsan tahay Abubakar Fariid. Abubakar, kolley maasadiisa sida ereyada aan ku maqlaynay waxaa ku jirta kolley inuu jiro xitaa loolankii dhaqanka ama afka. Haddaba waxa aan markan su-aashayda ama hadalka aan siini lahaa Cumar Cali oo ah mas-uulka waaxda horumarinta, ha dhahdo Cumar Cali oo ah mas-uulka waaxda warisgaarsiinta ama warfaafinta wasaaradda, Cumar, ha weydiiyo uun kaalinta ay warbaahintu ka qaadani karto xagga dhaqanka, hadday noqoto horumarintiisa iyo dee waxyaabaha saameyn ku yeelanaya, maadaama maanta aad loo adeegsado warbaahinta oo noocyo kala duwan leh. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Marka hore xibaaq aad baad u mahadsan tahay sidaan nagu soo marta qaaday barnaamijkan Qalinka iyo Aqoonta. Marka xigta, marka aan leenahay dhaqan amba aan ka hadlayna dhaqan, dabcan waa wax qiimo leh oo dadka oo dhan ay badanaa ay wada sugayaan in laga sheekeeyo oo wax la iska weydiiyo. Haddaba annaka oo si dul taageena dhaqan muxuu yahay? Marka hore dhaqan mar hadduu yahay hanti ay ummad ay leedahay ay wadaagto ummadii, waxaa laga maarmaana ummaddaasi in ay isku sii tatabiso oo dhaqankaas si ay u suuro gasho in la isku tatabiyo dhaqankana, waxaa laga maarmaana in la adeegsado waxyaabihii reebi jiray amba Soomaalidu waxay tiraahdaa wixii qoranba qurumaadhay tiraahdaa. Marka sidaan ognahay, haddii aan tusaale ahaan soo qaadano bulshada adeegsata afka Soomaaliga oo 70% la odhan karo waa dad reer guuraaya, baa waxaa jiri jiray waqtiyaalkii aan soo dhaafnay ama sanawaadii lasoo dhaafay wasaar dowladihii isa soo taray ee Soomaalida inay mar kasta idaacadahooga ay khaas uga dhigi jireen barnaamijka dhaqanka amba barnaamijka hidaha iyo dhaqanka. Sidoo kale wasaaradaha loo abuuri jiray wasaaradda hidaha iyo dhaqanka la odhan jiray, dabcan barnaamijkaas isaga ah waxaa lagaga sheekeyn jiray oo mar kasta lagu wadaagi jiray dhaqan muxuu yahay, dhaqan muxuu qiimo leeyahay, yaa dhaqanka iskale, yaa qiimeyn kara. Marka waxa weeyaan warbaahintu sideedaba waa wax keliya amba waa qaabka loo adeegsado in ay ummadu ay isku fariimeyso, ay wax iskugu sheegto. Sidaan ognahay warbaahintaasi qaybayaalka badan leh waxaa waqtiyaalkii hore ugu horreeyay oo caan ahaa oo ay dadku aada u yaqaaneen sida raadiyoga oo isagu ahaa aalada kaliyaatay ee loo isticmaalo in ay ummadu ay wax iskugu sheegaan aynba wax isku gaarsiiyaan. Aaladaasi oo iyadu taariikh dheer leh baa waxay ahayd shayga keliya ee loo adeegsado inay ummadu ay wixii ay qiimeynayso inay ku faafiso. Saa darteed warbaahintu door weyn bay kaga soo jirtay, haddana way sii ballaadhatay kaga sii jirtaa sidii loo tabin lahaa dhaqanka ee facba faca ka dambeeya uu siin lahaa. Haddaba maanta oo aan joogno wasaaraddii arrimaha dhaqanka iyo islaamka, wasaaraddu waxay ku hawlan tahay inay doorkii ay wasaaraddu ay ka ciyaari lahayd inay halkeegii soo dhigto. Saa darteed tartarta cusub ee iminka dhaqanka la gelin doono sidii loo baahin lahaa, wasaaraddu sanadkii 2013 waxay qorsheysay in lasoo saaro qayb qoraala oo ku qoran afka hooyo amba afka Soomaaliga iyo afka canfariga. Jaraydda waxaa loo bixiyay ahayd dhaqan baa loo bixiyey laba qaybood ba lahayd, qayb dhaqan la yidhaahdo iyo qayb sugad la yidhaahdo. Haddana waxaan insha allahu tacaala ku tala jirnaa inaan sii anba qaadno oo aan sii ballaadhino si ay dhalinyarada hadda ku barata afafka kala duwan aqoonta ku wadaagta in ay waxa laga maarmaana inay ku akhrido afkii ay iyakuna ay qiimeynayeen amba ay hooyadu bartay ee ahaa amba afka Soomaaliga amba afka Afariga. Saa darteed markasta waxaan ognahay in idaacadaha kala duwan ee ku baxa tusaalaha aan afka Soomaaliga u qaadanay sida BBC-da iyo Radio Muqdisho, Radio Hargeysa iyo Radio Irtida Jabuutiga
inay qaybo badan inay siiyaan dhaqan in lagaga sheekeeyo. Saas darteed waxaan odhan karnaa warbaahinta qaybteeda qoraalka iyo qaybteeda la dhegeysto iyo qaybteeda la daawadaba midiba kama maqnaba leenahay inay dhaqanka qiimeeyaan oo ay ka sheekeeyaan. Marka waxa weeyaan haddana waxaa kusoo biirtay aaladii kale ee internetka oo qofka maantada doonaya dhaqan muxuu yahay, waxa weeyaan si fudud buu heli karaa inuu baadho oo uu ku baadho weliba afkii uu maaragtay ku rabay inuu ku baadho. Saas darteed waxaa hadda qorshaysan oo ay wasaaraddu ay doonaysaa inay ay samayso qaybo ay ku yeelan doonto internetka oo iyakana lagaga sheekeeyo wixii ay wasaaraddu qabato ee ku saabsan dhaqanka si uu sii gaadho dadka kale oo ay u noqoto wax la iska dhaxlo. Dabcan lama soo koobi karo doorka amba ay ku leedahay warbaahintu ay ku leedahay dhaqanka lama soo koobi karayo, oo waxay u baahan tahay in xoog looga oo barnaamijkan kasii ballaadhana loo qabtay u baahan tahay. Saas darteed waxaan kusoo gebagabeynayaa oan odhan karaa waa lagama maarmaan warbaahinta in loo adeegsado si uu dhaqankaasi usii tabo uu taariikh dheerna u waaro. Intaasaan kusoo gebagabeyn. Aada baad mahadsan tahay Cumar Cali. Kolley warbaahintu waa halka looga tebinayo hadba wixii jira bulshada ama bulshada lagu xidhiidhiyo. Sidaa daraadeed kaalinteeda ayaa ay ku leedahay warbaahintu in hadba wixii la qabanayo ama la horumarinayo ina iyada la adeegsado. Markan haddii aan kusoo noqdo agaasimaha dhaqanka ee wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka mudane Ducaali Xasan, aan weydiiyoon markan dabcan isagu agaasimo cusub kulley wax walba oo la horumarinayana markastaba dardar cusub baa la gashaa. Marka Ducaali, islam arhaantaan haddaan kula kaftamo, nin dhalinyar baa tahay, dhalinyartana maanta adduunyada loolambe ugu jirta, sidii ay u kasban lahayd in dhaqankeyga ay kusoo biirso, gaar ahaan dee qof dhalinyar ina dhaqankiisa kasoo jiido oo dhaqankeyga ay jeclaysiiso oo kulley loolanka dhaqanka dunida maanta caan ayuu ka yahay. Marka wasaaradda maxaa u qorshaysan oo weliba yoolka dhow? Ribaaqi waa maadsan tahay. Wasaaraddu dardar curus bay ku jirtaa gelinkan. Ministerkayga Muuse Muumin Xasan Barre dardar culus buu geliyey. Insha allah barnaamijyo badan ayaan dhaqanka usoo wadnaa oo programkeena ajandageena ku jira, oo iwalibana aan ugu talagalnay iyaalka iskoolka ka hoosa dhigta primeerka. Program waxaan haynaa iminka dhaqankaaga baro oo ah ciyaalka yare inaan barno agabka dhaqanka. Iminka ilmihiinu ma garanayo fidin, fundaal, waxa ku dhan inaan bar kadib agabkaasi inaan barno oon iskoolnada marno program noocaa waan samaynay. Insha allah inaan hiirgelinana insha allah waan jecelnaha insha allah dhaqankaaga baro oo cafari ah iyo af soomaali ah. Soomaalidii iyo cafartii ah dhaqankoogii ah inaan wada insha allah inaan hiirgelin, taasina waan takale inaan hiirgelin insha allah af soomaaliga inaan program samaynay oon leenahay dhaqankaaga af soomaaliga waa dhaqan weyn. Dhaqanka af soomaaligaaga baro oo kii canfariga iyo kii soomaaliga. Ta kale wasaaradda waxaa u qabsantay maktabad baa la dhisayaa, yaa la dhisay oo laga dhisay balbilo laga dhisay maktabada oo madaxweyne Xaaji Ismaaciil Cumar Geele uu dhagaxa u dhigay. Maktabadiisa haddeeta iminka waxay socotaa wax sanad ku dhow way dhammaan doontaa haddeeta insha allah. Waa maktabad caalami ah oo weyn. Maktabadaasi waxay isku keenaysaa wixii lagu kaydin lahaa buugaan dhaqan, kuwa la akhristo iyo kuwa kaleba, halkaaba laga wada heli. Waa agabkii dhaqanka iyo halkaaba koobanaysa. Ta kale insha allah waxaa bibliotekaas markoon alla dhameeyo insha allah isagana waxaa garab socda oo iminka la wadaa hanti dhowrka oo le musée de Djibouti. Musée de Djiboutina waa wixii
dhaqankeena ah aan ku faanayno in halkaana la dhigo oo lagu sharaxo oo lagu macneeyo oo ciyaalkan loo macneeyo oo kuwa soo kafaca soo kacaya ee imika soo kacaya oo la yiraahdo waxaan waxaaba la yiraahdaa ay daawasho tagaan oo halkaa lagu macneeyo waa halkii hore la gaarkii hore jabuuti weyaan ayaa laga dhigay taasina si fiican bay imika u socotaa ta kale hanti dhowrka kale waxaan wadnaa insha allah programmada iyo programma ka sii badanba insha allah waan wadnaa ilaahay hana la qabtay ta kale insha allah saalinkii imika dib baan u soo cusbayno imika waxaa la moodayno halkaaba iyaguma wixii dhaqan ee kale ee iyo lagu soo bandhigayay saalinkiina ministerkayga muumin xasan bare wixii tareeg ahaan iyo layta wixii agab ahaaba waa la wada geliyey iminka saliinkaana sidan dadka aan halkaa formation ugu samayn lahayn wixii dhaqana ee formation lagu samayn lahayn halkana insha allah programkayga taana waan ku jirnaa ilaahay adduunna gaarsiiyo insha allah waxaan soo wadnaa tartan caalameed oo dhaqana inaan qabanqaabino bisha 20-aad insha allah tartan caalameedkaasi insha allah waa premier folklore premier festival de folklore de Djibouti valera waa markii ugu horeysay dhaqan caalami aan qabanayno aan wadana jaarkeenna aan u yeerayno ay ka soo qaybgeli doonaan dhaqankeenna aan u bandhigi doono amba dadkaasi nuu yimiday ee martida noo ah dhaqankuuga ay noogu bandhigi doonaan taasina waan qaban doonaa insha allah waa wadanadu ilamaa iyo leytesh lix wadan ay Djibouti lixaynayso ayaan insha allah anvitayn doonaa oo aan u yeeri doonaa insha allah si fiicanna u qabsoomi doontaa markaasi dhaqankaasi waa sidii loogu sar u qaadi lahaa dhaqankeenna ee dhaqanada kalena ay u barbara socon lahaayeen ee laysku miisaami lahaa ayaa insha allah ayaan wadnataana waa tahay aad iyo aad umaadsan tahay mudane agaasime kulley dhaqanku waxa uu u yaalaa qof walba dhaqanka ka soo jeeda haddii aan ku sii socono uun barnaamijkeena in si gaar ah aan diirada ugu saareyno dhaqankeena iyo sidii loo horumarin lahaa markana nu imaado Cumar Xuseen oo ha weydiiyo uun ku barbaarinta dhalinta dhaqanka sideese dhalinyarada dhaqanka loogu soo jeedi karaa bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wa calaa aalihi wa saxbihi wa man walaa bacd hibaaqaad baan kaaga mahadcelinayaa barnaamijkan aan maanta ku kuda jirno anoo ka fadhinaa xafiiska waaxda dhaqanka run ahaantii sidii looga soo dhawaajiyey uga soo hadlay agaasimuhu iyo la talihuba dhaqanka iyo wuxuu yahay dhaqanku sidii loo soo sheegayba inuu yahay magac ummad ay gaar u leedahay oo uu sheegayo in ay ummad tahay hayb ka duwan hayb kale ama ummad kale ka socon inuu yahay weelka sida aqoon ummad leedahay sooyaalkeygi sida taariikhdeedi sida xataa sida oo laga dhaxarko ummad wixii ay aaminsanayd ee diin ahayd dhaqanka laga dhaxarkaa waxa laga dhaxarkaa habnololeedkeygii guud baa laga dhaxarkaa iyo deegaankeygii iyo cimiladii ay ku nooshahay ama ay ku noolaan jirtay marka dhaqanku waa hanti wuxuu ku soo ururayaa hanti ummad leedahay oo ah guurto iyo ma guurto hantidaasi oo loo baahan yahay in lagu faraadkaado in intii la isdhexalsiin karana la isdhexalsiiyo haddaan su-aashaada aan u soo noqdo kaalinta looga baahan yahay in lagu soo dabaalo dhaqanka ee ku wajahan maxaalaha iga socoliya su-aasha araartii baa iga leexsay markaasi waxaa muhiim ah oo laga maarmaan ah in hantidaas si wanaagsan loogu dadaalo in jiilba jiil ama facba fax uu dhexal siiyo maanta waxaynu arkanaa sida muxuu laga dhawaajiyey in loolan jiro afafkuna aada ay isku hirdinayaan oo sida Cumar Cali sheegayba samadan furan ama samooyinkan furan
warfaafinta iyo war isgaarsiintu ayaa keenaya in uu maanta dhaqan kale adigoo ogeyn aqalkii ku weedaaranayo oo kuu soo garaacaynin albaabkii ilmahaagii oo af kale ama hab kale iyo ereyo kale ama si kale u socda ama si kale waxa u xidhan ayaad arkaysaa, isagoo meel la tegin, meel la u dhoofin, waayo wuxuu ka dhexelayaa internetka iyo war isgaarsiinta kale. Markaasi waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo sidii loo dhexalsiin lahaa dhaqan wanaagsan, sidii loo dhexalsiin lahaa dhallinyarta iyo faca yaryar inay dhaqankooga ay dhowraan, inay dhaqankooga ay jecladaan. Siduu soo sheegay baa Abuubakar, xilkaasi waa xil weyn oo dad oo dhan saaran, laana dhaqanku waa wax la wada leeyahay oo wadaaga. Xataa dhaqanku waxaa la yidhaahdaa wax ku kooban maha soodin oo waxa soodimaha dhaafa dowladaha, maadaama ummad dhan baa wadaagta. Markaas waxa weeyaan xilkiisu in ayuu saaran yahay in jiilasha soo socda la dhexalsiiyo dhaqan, la jeclaysiyo dhaqan. Kolle xilkaasi waa xil ballaaran, wuxuu ka bilaabmayaa qoyska, in labada waalid ay ku abuuraan dhaqan jacayl ilmaha. Sidee buu ilmaha dhaqan jacayl loogu abuurayaa? In afkiisa hooyo wax loogu sheego, lagula sheekeyso. Maxaa arkaysaa nasiib darro ilmo aan wadanka dhaafin oo afkiisii hooyo jajabinayaba, isagoo iska run xataa, waayo waxa weeye afkaasi kama helin hooyadii iyo aabihii. Waxaan ku soo barbaarnay sheekooyinkii mucooyo iyo ayeeyo dadka ay caruurta ay ugu sheekooyigeen butidii iyo dhegdheer iyo sheekooyinkii diin iyo dacwo. Waxaa ilmaha yar waxay ku dhalinaysaa in uu ereyo badan uu halkaasi ka dhex barto, laakiin haddii looga sheekeeyo afaf kale waxa ku jira oo ilmihii markaas waxa weyaan afkiisii hooyo sibuu uga fogaanaya. Markaa roolka qoyska ayaa ah dugsiga koowaad ee ilmuhu uu ka qalinjibinayo. Roolka labaad waxa ama kaalinta labaad ee in la dhexalsiiyo dhallinyarta ama jiilka soo kacaya dhaqanka waa dugsiga. Dugsiga oo maanta Soomaalida oo kale haddaan eegno, dad baa ku guuleystay in iyagoo qurbaha jooga ay manhaj samaystaan af Soomaaliya, siduu ilmihii uga lumin afka. Afkuna waxa weyaan hadduu qofka ka lumo dhaqan u haya ma jirto. Marka waxaa la adkeynayaa marka ugu horeysa waa afka. Kaalintu saasay isku soo taraysaa oo waxay soo galaysaa waaxdii dhaqanka ama wasaaraddii dhaqanka oo iyaduna looga fadhiyo in dardargelin markasiba ay hawshaasi ay ka wado, sida uu laga soo sheekeeyey in ay qorshooyin badan oo wasaaradda u taala, waagaasiyuhuna aada ugu dheeraaday hawshaas. Marka waxa weeyaan waa mas-uuliyad iyo xil wadaaga bulshada qaybahiga kala duwan ay wadaagayso. Qofka dhallinyarka ee hanaqaadkan ah inuu isaguna iska xil saaro inuu maaragtaynay ku dadaalo dhaqankiisa, inuu barto, inuu xoojiyo afkiisa, inuu wax ku qori karo, wax ku akhri karo. Suu cumarba sheegay maanta waxa weeyaan internetka qofku wax kasuu ka baran karaa, inkastoo waxyeelo badanna uu sito, wanaagna uu sito. Marka waxa ugu horeeya waxaynu dhexalsiin karnaa dhalinta iyo caruurta soo koraysa iyo kuwaanu dhalnay iyo kuwa naga yar inaanu ku boorin afka, waa kaabaha koowaad ee dhaqan. Sida dhaqan af hadduu noqdo mid liitiya ama uu dad ka yaraado oo ama tayadiisu ay yaraato, waxay ka dhigan tahay dhaqankii ayaa sii socda. Marka kaabaha koowaad ee afka sida waxa weeye dhaqanka sida waa afka. Sidaa daraaddeed UNESCO waxay u tiraahdaa in ilmaha dugsiyada hoose loogu waxbarashada inay ku qaataan afafuga, afkii lagu soo anqariyey naaskii hooyadii uu ka caqay, afkii lagu soo anqariyey inuu ku barto, waa aqoontiisa koowaad uu ku qaato afkii. Taasina waxay fududeynaysaa inuu ilmuhu intuu afka la baran lahaa haddana aqoon kale lagu bari lahaa afkaasi oo uu u sida dhaqankiisi. Marka waa xil wadaag ah bulshada qaybahii kala duwan, dowladda qaybahii kala duwan ay leedahay. Intaasaan kusoo kobilaa. Waa tahay aad baad maadsan tahay Cumar Xuseen. Markan waxa aan hadalka siini lahaa Sahal Xasan Cali oo ah gudoomiyaha ururka dhalinta ee nabadda, islamar ahaantaana dee markan isagu matalaya ururada bulshada. Sahal, maadaama iminka waxaa jirta dee
ururada bulshada oo xilal badan shicibkooga ay saaran yihiin ama dhaqdhaqaaqyo kala duwan sameeya. Marka iyagu kaalintee ayay ka gali karaan howlahani kobcinta dhaqankeenna? Kore sibaq, in aad baan ku mahadnaqaya barnaamijkan fiican ee qalinka aqoonta saad nagu soo dhaweysay, iyo waxaa kale u mahadnaqaya oo maaratay sharaf fiican kala qayb galaagay simaha dhaqanka iyo la taliyaha wasiirka iyo cumar iyo marka cumar cali cumar xuseen, iyo sidoo kale iyo xaruntan wanaagsan ee maaratay barnaamijka ku qabanay. Intaa kadib, intaan u gudagelin qaybta ururada, waxaan jeclaa in dhaqan inaan yar macneeyo. Horta dhaqan waxaa la yidhaahdaa in agabka ummadda wax ku karso, wax ku cunto, weelal hadday tahay ummad waliba agabkeega ayaa dhaqan la yidhaahdaa. In baadiyey dadkeenni hore waxbay cuntooyin ku karsan jireen, weelal baa lahaayeen, agab baa la oran jireen. Marka agab waxaa la oran karaa waa dhaqan. Sidoo kale huuga ay xidhan jireen, labis bay lahaayeen gaara oo ay xidhan jireen, waa dhaqan. Sidoo kale suugaan bay lahayn wax ku soo timan yihiin. Saddexdaa qaybood wax la oran karaa waa dhaqan ay ka tegeen. Ummad waliba saddexdaa bay kaga duwantay ummad kasta. Wadda waliba wadda kale wuxuu ka duwan yahay saddexdaa shay. In ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi waa yalxatuuna buyuutan, in buuray qodayeen qoomaku markuu halaagay buu yidhi buuray ayay qodayeen si seexdaanba u galaan. Marka buuraha qoday waxay ka doonayeen si dhaqan looga dhaxlo ummadaha kale waxa suurta. Markuu ilaah ummad halaagayna wuxuu oranayay cidhid bay ka tegeen buuraniin. Cidhid waa maxay? Waa dhaqan. Halkay seexanayeen, weelashay wax ku cunayeen, kabay xidhinayeen, dharkoogii hadalkii lama helaya ka filaa, laakiin waxaaba la helayay. Iyo qoraale ay kaga tegayeen gidaaro ay ku qorayeen. Waxa ay dhan waxay soo koobsanaysaa waa dhaqankii. Ummadda ummadda kale waxay ka dubantahay waa dhaqan. Marka dhaqan waxaa la oran karaa in qaybahaas ku macnin lahaa. In su-aashaadi weydiisaa daa dhaadhaco in ururadu bulshada rayidku maxay in dhaqanka amba sidii u badbaadiyeen. In sidaad ogsoon tahay in ururada bulshada rayidku waxay sameeyeen xaflado. Xafladahaas ayay kusoo bandhigaan ciyaar dhaqameedo oo waxa weyn xaflad kastoo la tegayo suugaantii oo dhaqameysan ayay ku ciyaaraan oo heelooyinkii si loo iloobin, hadday tahay wiliilihii, hadday tahay saddexdeydii, hadday tahay in afariga brimo, hadday tahay waxaas waxay reebayaan dhaqanka ummaddu lahayd. Marka ciyaar dhaqameed bay soo bandhigaan ururada ayay ku xidhaan in si u halaabin dhaqanka u halaabin. Sidoo kale maansooyin ayay kusoo jeedaa xafladaha. Maasooyin maasadan waxay xambaarsan tahay inba gooba amba haato in buraanbur amba goobay haahada waxay xambaarsan tahay in eriyo ereyda hadday meesha ka baxdo dhaqan baa lumay ka dhigata waan afkiisagna. Marka ururadu labada qayboodna way kaga qayb galaan oo way ku ilaaliyaan. Ta saddexaad baa soo biirto xafladaha ay qabanayaan ayay dadka yidhaahdeen afku hooyo iyo dhaqanka adkeeya qaybaha bay kaga qayb galaan. Waxaa la oran karaa bulshada rayidku aad bay dhaqanka u ilaalisaa marka laga yimaado in dhaqanka wasaaradda dhaqanka marka qaybaha ba qabtaan baa la oran karaa. Dhaqankuna waxay ummadda ay ku dhaadan karto in la ilaaliyo oo la daryeelana u baahan. Haddii laakiin ummaddu ay daryeelaydo afkiga dhaqankeyga, ummaddaas ummadda kale ka haraysa. Ummad babaday ka dhaqan fiican tahay ayay ka horumarsan tahay. Marka bi diintu qaybta labaad ama qaybta hore soo gali, diin iyo dhaqankuna qaybta la soo galaya. Intaasaan ka bixilaa. Aad buu mahadsan yahay Sahal Xasan Cali, sida uu faahfaahinta nooga siiyey kaalinta ururadu ka qaataan dhaqanka iyo sida oo kale dhaqan waxa uu yahay. Markan waxaan mikrofoonka u celinayay Abubakar Fariid oo marna Abwaana marna la taliyaha wasiirka ee xagga dhaqanka ah marna daadiye barnaamij ah waa tahay. Abubakarow, haddaba kaalintii dhalinta iyo dhaqanka sidii laysku Abubakarow kaalintii dhalinta iyo dhaqanka sidii layskugu xidhi lahaa ayaan weli aan ku guda jirnaa. Marka markan haddii aan ku weydiiyo dhalinta iyo dhaqanka sidee iskugu xidhmayaan, maxaad se markan kulley Abwaan baa tahay suugaan ayaad kula hadashay dhalinta aada ku dhiiri gelinayso inay dhaqankooga usoo laamaan ama dhaqankooga qiimeeyaan ay kor u qaadaan. Markan maxaad maansa ahaan noogu haysaa dhalinta kula hadlaysid, maxaad se ku oran lahayd kaalinta dhaqanka ee dhalinta ka qaadan karaan? Weyaan Hibaaqay, horta mar kastiba haddii in la sheego un waxa lumaya waxayn haddana haboon in la sheego waxa qabsoomay. Afka Soomaaliga iyo teknolojiyada nimika ama barayaasha barahan bulshada ku wada xidhiidho waxa uu soo biiriyey wax weyn. Waxaa la yidhaahaa waa afka ugu adeegsiga badan kolka afafka taaba gale laga hadlo. Afafka dhiggiisa ama la dhaqaala ama la tamara uu kaga badan yahay. Waxaa jirta wax la yidhaahaa qufayn,
dadkiino dhaga bay ka hadlayaan geedow ima goyseyne guduna ima goyseyne gabadhkay baa kugu yaal hooyo awr raraysa ayaa awrkii la sheekaysa taa waxay tihi adigaan lagu sheegin geedugu shaluu go-ay waa laga tashaday laakiin adiga laguma sheegin horta dhallinyarada maxaa lagu haystaa loomaba sheegin kolka maadaamau loo sheegin dee dembigii iyagu xilka ay ma saaree de berribayda iyaga la odhan doonaa ilmaaga maxaad u sheegtay hadday abwaan tahay iyo hadday culamo tahay iyo haddii ay tahay siyaasiba dee dhallinyaradu in wax loo sheego weliba si gaara abwaanka iyo culamadu waxaweye waa birimageydeeda dhaqankiina horena dadka hadday had colaadi qaraxda aan la dilin iyo ku jiraan oo birimageydii baa la yidhaha maxay ku noqdeen dadka u dhexeeyaan maadaama u dhexeeyaan waa inay afka faafintiisa iyo ku barbaarintiisa iyo hirgelintiisa qeyb ka qaataan maansadan waxaa la yidhaha fil aadanow fil udhugasha haboon baa la yidhaha filku waa fil iyo waayeel baa la yidhaha dadka la yidhaha waa labada qeybood oo loo kala sooro aadanow maalmihii dhaqaaqay dhunbahay ee naga hayaamay dharaar adag kama maqnayne rag baa soo dhabar adeegoo af iyo dhexal kaaga tegay filow dhugashaa haboone dhambaalka islaamka diinta asluubtiiyo dhaqanka suuban dhegalay buu kaaga tegay awowe dhaqaale inaad samaysana adiga dhegsinkaaga weeye dhaqaale inaad samaysana adiga dhegsinkaaga weeye waayeelka dhaqaaqa gabay dhuni buu adig kaa fishaa qarankan baraha ku dhiiran ammaankaagu dhiteeyey dhaliil iyo halis ka dhowray marsooyinka dhowrka weyn leh madaarka madaarada dhoofid mudan madaarada dhoofid mudan dhabooyinka heerka sare tareenkan orodka dheere waxaa loo dididayaa dhigaaga inaad la loosho waxa oo dhan waxaa loo diyaariyay dhallinyaro inaad adiguna dhigaaga la loosho ana aabihii hore dhul buu kaaga tegay iyadoo halis lagu jira diin buu kaaga tegay oo diintan islaamka iyo geeskani waa loo lagdamay maadaama intaa kaaga tegay de ina dadaashana oo qeyrka la caana maashana adaa lagaa sugayaa maansadan waxaa la yidhaha dhigaaga inaad la loosho waa tahay aad baad umaadsan tahay abubakar fariid kolley dhalinta xagooga ayaad u laagtay markan kubadda markan haddaan usoo noqdo agaasimaha dhaqanka mudane ducaale xasan ducaale haddaan mar kale la kaftamo waxaa tahay agaasimihii dhaqanka adigoo nin dee da-yar ah ayaa waxaa lagu saaray xilkaasi culus oo ummad ama ummadda reer jabuuti astaantoodii ayaa lagu dhiibay oo ay ugu weyn tahay dhaqanka markaas maxaa kuu muuqda sidayse kula muuqataa kaalinta dalkeennu uu kaga jiro horumarinta dhaqanka maadsantahay anoo dhallinyar ayaa noqday directeerkii dhaqanka waa aniga farxad gaarah iyo ay tahay horta waajibkaygu annakuna waxa weeyaan waasaan u sar u qaadin lahayn dhaqankeenna aan ku faanayno saan u sar u qaadi lahayn waajibkeenna ayaa inoo tahay casrigan maanta alxamdulilah wasaaraddu iyo leete wax badan bay ka qabatay halkii dhaqankeenna loo sar u qaadi lahaa halkaa uu joogana insha allah inaan ka sar u qaadno oo wax badan ay noo qabsoomaan insha allah ayaan jecelnahay ay ka mid yihiin muuseegii oo la sameeyey bibliotekii oo la sameeyey waxa oo ku dhan waa waxay dowladdu ay hameenee dharaar ay u heegan tahay say uu sar u qaadi lahayd dhaqankeenna oo lagu faano ta kale haddaan unimaado waxa waajibkayga ah awlaadeenna yaryar saan dhaqankeenna aan u beri lahayn taasi waxa weeyaan kuwaas ambolayta televisionka programa loo sameeyo barnaamijyo kala gaara inaa loo sameeyo dadkaasi sida dadkeena loo wacdin lahaa iyo wacdi gaara loo siin lahaa dhaqankeenna muhiimadda dhaqanka la tusi lahaa taasina waa waajib annakana saaran weeyaan dhaqankeena saan u beri lahayn ta waa intaasi weeyaan hay-adda UNESCO-ga la yidhaahdo ee caalamkaasi waxaa la yidhahdo convention iyo la seexaa
konvensyon yaalba la seexaxay oo adduun weynaha ayaa kala seexa dhowaan waxaa noo qabsoomay heshiisyo caalami ah oo UNESCO-ga ay ku shaqeyso heshiisyadaasi oo sanadkii 1994 bishii May 14-keedii Allah ansixiyey oo laahay lagu ansixiyey anaguna Jabuutina aan ka mid noqonay on kandidatir musharax aan ka noqonay baarlamaanka on ministerkaygu Muumin Xasan Barre iyo aniguba aan tagnay si aan ugu sharaxi lahayn aan odhan lahayn konsonyaashaasi si aan uga qayb gelinahayn wadanadii hore ansixiyey waxay ahayn 130 wadan iyo si ansixiyey ahayd Jabuutina insha Allah waxay noqon doontaa 132 insha Allah heshiisyadaas caalamiga waxa ay ka dhigan yihiin hanti dhowrka sidee ee wadanka ka baxaya sidee loo dhowri lahaa hanti dhowrkii marka ahayn dhaqameedka sidee loo dhowri lahaa haduu hanti dhaqameed laga qaato sidee uga soo qaadin lahayd amboolayte waqtiga dagaalka ha ahaato amba waqtiga nabadaba haddii laga qaato sidee uga soo qaadin lahayd heshiisyadaasi waa heshiisyo caalami ah ay ka hadlaysay heshiisyadan in aad baad maadsan tahay in mudan agaasime waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena hadaba in gabagabada barnaamijkeena maxaad bulshada in fariin u diri lahayd gaar ahaan dhalinyarta in hibaa qabsan tahay dhalinyarta waxaan u gudbin lahaa in dhaqanku waa wax lagu faano wax laga faano maaha iyo nu gudbin lahaa in dhalinyartu inay dhaqankeena ay ku adkaadaan ay laf dhabar weeyaan inay ku adkaadaan iyaanu gudbin lahaa annaguna insha Allah wasaaradeenu waxay sar u qaadi doontaa in dhaqanka sanu sar u qaadi lahayn insha Allah ayaan kala shaqeynaynaa Ilaahay inaana hana la qabto insha Allah waa tahay aad iyo aad u mahadsan tahay shimudan agaasime waa tahay daawadayaal waxaan intaas ku soo gabagabeynay barnaamijkeena qalinka iyo aqoonta oo cadadkiisani aan ku soo qaadanay sidii loo horumarin lahaa dhaqankeena iyo sidoo kale kaalinta dhalintu ay ka qaadan karto horumarinta dhaqanka iyo sidii loogu soo dabaali lahaaba iyadoo ogsoonahay in caalamka uu ka jiro maanta loolan xagga dhaqamada ah hadaba iyadoo mahadcelinayo wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka oo markan barnaamijka qalinku uu marti u yahay waxaanana u mahadcelinayaa marti sharafta barnaamijkani naga la qayb qaadatay agaasimaha dhaqanka ee wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka mudane Ducaali Xasan Axmed sidoo kale waxaan mahadcelinayaa la taliyaha wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka ee xagga dhaqanka mudane Abubakar Fariid ama Abwaan Abubakar aan idhaahday waxa kale oo isaguna naga qayb qaatay waan u mahadcelinayaa waa mas'uulka waaxda warfaafinta ee wasaaradda dhaqanka iyo arrimaha ee wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka mudane Umar Cali waxa isaguna aan u mahadcelinayaa Cumar Xuseen oo ah mas'uulka waaxda horumarinta buugaagta iyo kobcinta afafka ee wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka waxaa sidoo kale isnaan u mahadcelin waa Sahal Xasan Cali oo isagu ah gudoomiyaha ururka dhalinta iyo nabadda markanina ka socda ururada bulshada waxaa kale oo aan u mahadcelinayaa farsamayaqaan ama sawir qaade Jamaal Caateeye anoo sidoo kale u mahadcelinayaa madaxa waaxda wax soo saarka waa Rafiiq Cabdul Qadir annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo amaana Allah assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh